waxaan xusuusanahay 2011 ilaa 2012 waxaa la soo geliyay waddankan Soomaaliya maraakiib badan oo ay wadaan maxaa la leeyahay qalabkan kiimikadan oo maxaa la leeyahay fertilizerka loo isticmaalo oo yuriyada waxaa ka mid ahayd waxa la keenay TSB, DAP, yuriyadan iyo kushiimidan waxaas la keenay waa waxyaalaha qarax hadda lagu sameeyo maraakiibtaas oo kumaan kun oo tan ahayd waxaa la wareegay shabaab baa la wareegay xaqiiqda idin sheegaa waddankan qaraxa ka dhacayo waxa lagu sameynayo bahalkan waay saa ka warqabtaan hadda Beirut uu wasiirka ba sheegayay waa maadadan materiaalkan ku jirta oo suntan oo yuriida waxa qaraxa sameeyey intaasoo kun ay ku dhimato waxa waaye suntan waay cid controlaysa ma leh markan waa u baahan lahay in sharcigan la keeno tan kale aniga waxaan ka yimid hadda maxaa la leeyahay hal bil kor bay dhowaan ka yimid abuuraa la keenay hay-adaha keentay abuurkii waddankana maaha abuurkii markii la abuuray balki waa taagan yahay sabuul lama soo bixin abuurkeena laga tagooyaa abuurkii anaga aan iska lahayn waxaa jirto dad ganacsata ama kambaniya waxay keeneen suntan oo cayayaankan lagula dagaalamayo beeraha waxay keeneen suntan lagu buufinayo maaragtay spray intii la qaato beerta lagu buufinayo oo kiimik xun ah dad badan maxaa la leeyahay beerley wax ku noqday xoolana waa ku dhinteen markan waxaan rabaa khudaara la keenay hadda oo ka baxda Turkiga la keenay bayna way taallaa kambaniya keenay haddii la abuuri dadkii waa laga gadi maba soo baxaysad isku cimilo ma nihin waxaa dhulkaas dhul baraf waaye annaga tropical waa area nahay semi arid waa dhul kuleela waaye waxa waaye beeraleydii waa la rogaya hay-adihii sameynaya waxaas abuurkii ayagaa keenaya ayagu abuurkii waddan ka baxay la heli kara abuur kale intii la keeno beeraleydii la siinayo wax soo saarka wax hoos u dhiga waa taas marka ani meeshaan hadda waxaa ku qoran in la xakameeyo kiimikadaas aan in la joojiyaanba rabaab waxa dadka soomaaliyeed ay ku dhammaanayan qaraxyadii soob wax laga sameeyey qaraxyadan hadda dhacay waxa soo socda waxaa laga sameynaya maraakiibtaas la keenay hadda koor oo ay haystaan waay qoladaas marka totally kiimikadaas in la joojiyo waay suntaas waxa waaye dadkii uma tababarna waa lagu soo dhexgarinayaa waxyaalo oo qaraxa sameeya lagu soo dhexgarinayaa hay-adaha keenaayo waddankan wuxuu iska noqday maxaa la leeyahay waddan oo wax walbaba qolo walba iska timaado waxay keensata markaan wax leeyahay sharcigan waa fiican yahay annagana waa ku noqonaynaa sixitaan badan u baahan yahay lahjad adagu waa akrin waaye ani meelaha qaarkood waa fahmi waaye markaan waa sii jilcinaynaa markaan waxaan rabaa in annaga khubraha noogu jiro beeraha ku jirno guddiga inaan dib u laabanno aan soo saxno laakiin arrintan kiimikada hala xakameeya hala joojiyaan leh hala badbaadiyo shacabka soomaaliyeed waana ka baxay.